kulanti wacan oo wanaagsan da wadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan waxa kamid ah gedo oo dagaal cusub qarka u saaran iyo dawladda federaalka oo ciidamo u deetay degmada kaliya ee ku hartay gacanta Jubaland maxay yihiin ciidamada danab ee Mareykanka uu u tababaray Soomaaliya xog ayaan iyadana idin ka haynaa wargeys shaaca ka qaaday musharaxa uu Turkigu ka taageerayo doorashada Soomaaliya iyadana xog baan idin ka haynaa madaxweynaha Mareykanka oo amray talaabo xasaasi ah oo ka dhanaha xildhibaan Ilhan Umar macallin ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyay Nabi Maxamed Nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatay oo la gowracay iyo Turkiga oo awoodiisa military si lama filaan ah ugu hormariyay qalab uu ka helay UK qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana u diyaar garoobay daawadayaal dhageysiyaal taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17ka bisha Oktoobar sanadka 2020ka aynu ku bilowno Soomaaliya waxa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo gaar ahaan degmada Ceelwaaq kadib markii ay kordheen xisadda u dhaxeysa ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmo dhaweeyd ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo waliba agagaarka degmada Ceelwaaq waxaana la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada kaliya ee ku hadhay ama ay joogaan ciidamada ka amar qaata maamulka Jubaland dawladda federaalka waxa ay soo daad guraysay ciidamo kale halkii ay ahayd kuwa jooga in ay qaado wixii ay ka faa'iido anaga yeesan waxba naga siinin ayuu yiri xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jubaland ee ka soo jeeda Gedo anaga waan diyaarsanahay cidna uma aabo yeelino waxaan diyaar u nahay in aan difaacno gobolka Gedo wixii dagaal ama dhibaato ahna mas'uuliyadda farmaajo ayaa qaadaya ayuu hadalkiisa si raaciyay xildhibaan Bashiir Faaqid dhinaca kale xisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa waxaa laga cabsii qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhamaadkii bishii la soo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Jubaland ay wado wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaasi maadaama wali ay taagan tahay doodii gobolka Gedo isla markaana aysan muuqan sansan ay dawladda federaalka kula baxayso ciidanka halkaasii ay geysay ku soo dhawaada daawadayaal dhageysiyaal warbixin aan ku eegayno maxay yihiin ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya u tababaray ee danab waxaa taliya cusub loo magacaabay ciidamada kamaandooska ee danab ee Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore Ismaaciil Cabdi Malik taliyaha cusub ee danab Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare wuxuu horey u ahaa taliye ku-xigeenka danab marna waxa uu horey u soo noqday taliyaha saadka ee ciidamada danab haddaba maxay yihiin ciidamada danab danab waa kamaandooskii ugu horeeyay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991 dawladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013 bilowday tababarka ciidamada danab waxaa xilligaasi lagu bilaabay horin dhan 105 askari sida saraakiil dawladda ah laga soo xigtay ay sheegeen ujeedada loo sameeyay ciidanka xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kamaandoos ah waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Beledogle ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamadii ugu horreeyay ee danab waxay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014 sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil danab ka mid ah askariga ku biiraya danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyadiisa gaar ahaan in uu horey uga soo mid noqday ciidan in uu dembi soo galay iyo in kale in uu maruun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta in uu ku lug yeeshay xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha ah iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa kamaandooska danab waxaa saldhigga Beledogle ku tababara ciidamada Mareykanka ee ku sugan goobtaasi kana tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika sidoo kale saraakiisha kamaandooska danab gaar ahaan kuwa hoggaamiya dagaalka ayaa lagu tababaraa dalal dibadda ah oo Mareykanka uu ka mid yahay halkaasi oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraad ah oo la xiriira hoggaaminta ciidanka xilliyada dagaalka sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil hore uga tirsanaa darab saraakiisha hoggaamisa ciidanka ayaa marka hore lagu tababaraa
معدك برشادة اللوقادة اي ديفنس لانجوج انستود اي دي ال اي اي قبل كا تكساس اي دالك مرايكنكا هالكاس او اي كوسو قاتان اقوان دروكسن او دانك اللوقادة انجريسكا اه سراكيل هوري اوغاد ترسانا عيدان كا دانب اقوان دروكسن نا اولي عريمها عيدا مدى ايا ورباهينتا اوشيغا اي دانب اي كا كوبانيهين قوتا افر ارور اه taliska ciidamada danab ee u toobaray Mareykanka ayaa ku sugan saldhiga Beledweyne ee gobolka Shabeelle hoose oo xarun u ahaa taliska ciidamadaasi askarta halkaas ku sugan waxaa tirooda lagu qiyaasay 600 sidoo kale magaalooyinka Galkacayo iyo Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur waxaana hadda Jowhar laga hirgelinayaa urur kale oo ka hawlgali doona deegaanada Hirshabeelle urur walba oo danab ah waxa uu ka kooban yahay 100 askari sida saraakiishaasi ay sheegeen maxay tahay shaqada ciidamada danab si ka duwan ciidamada kale ee militaryga dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan commandoso gorgor danab waxa ay hawshoodu tahay dagaalka ka dhanka al shabaab waxaana mar walba la arkaa iyaga oo hawlgalka ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xirirka la al qaacida ee Soomaaliya ku sugan ee al shabaab ujeedada ciidanka ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan waxa u dheer tababar gaar ah oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo in jid gooyooyin ay dhigan karaan iyo waliba in ay fulin karaan hawlgal qorsheysan inta badan ma ahan ciidan hal meel loogu yimaado marka laga soo tago halka ay saldhigyada ku leeyihiin waana ciidan guurguura weerarna qaada tirada guud ee ciidamada darab ee Mareykanka u toobaray ama u toobaray Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 800 askari ciidamada kale ee aan danab ahayn ayuu General Bariise waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay in siyaasadda toobarka lagu daro toobar gaar ah oo lamid ah kan ay qaataan ciidamada danab ciidamadan waa kuwa si dhow ula shaqeeya ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya waxayna sidoo kale ka qayb qaataan weerarada qorsheysan ee loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo waliba duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya dawladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay in tababarka ciidanka danab ay sii wadi doonto ilaa 5 sano oo dambe ciidamadan ayay khubaradu qaar aaminsan yihiin in markii hore ujeedo kale loo sameeyay xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya u toobarta ciidamo commandos ah kuwaas oo dad badan ay ku qaldaan ciidamada danab saraakiil military horey uga tirsanaa wax ay warbaahinta u sheegeen in ciidanka dawladda Turkiga ay toobarta ay yihiin commandos lagu magacaabo gorgor balse aanay ahayn danab kuwa Mareykanka u toobaro kaliya loogu yeero danab yaa gacanta ku haya ciidamada danab ciidanka danab waxay si toos ah u hoostagaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ayna si gaar ah ula shaqeeyaan ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya hubka ay haystaan waxaa siiya dawladda Mareykanka waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya wasaaradda difaaca ee Mareykanka inkastoo khubaro arrimaha militaryga ku xeel dheer oo ay warbaahintu la hadashay ay aaminsan yihiin in dawladda federaalka ay wax ku biiriso dayeelkooda wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa ciidankan siisay tababar military oo ka sarreeya kan ay qaataan askarta caadiga ah haddii ay ahaan lahayd xagga jirdhiska u fikirka xeeladaha dagaalka isticmaalka hubka kala duwan farsamada dagaalka fulinta hawlgallada xilliyada habeenkii sancada furfurida miinada fulinta hawlo gaar ah sida in guryaha loo dhaco ama diyaarad ay ka daataan hawlgallo gaar ahna soo fuliyaan ciidamo la mid ah darab ayuu Mareykanka u dhisay dalalka Afrika ee ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta sida Nigeria, Mali, Cameroon iyo kuwa kale balse General Bariise oo horey u soo noqday taliye ku xigeenkii hore ciidamada militaryga Soomaaliya waxa uu sheegayaa in Mareykanka uu aaminsan yahay waxtarka ciidamada danab walow aysan jirin caqabado rasmi ah oo haysta ciidankan mushaarkoodina ay bixiso dawladda Mareykanka dawladda federaalkana ay wax ku biirayso haddana saraakiishii horey uga soo shaqeeyay waxa ay aaminsan yihiin inay jirto xasilooni darro dhanka hoggaanka ciidanka ah Axmed Darab oo horey taliye uga soo noqday ciidankan ayaa waxa uu sheegay in wax wanaagsan ay tahay in taliska cusub ee hadda ee ciidanka Darab aanan meel ka laga keenin balse laga soo dhaxsaaray ciidanka dhexdiisa magaca Danab muxuu yahay maxaas loogu bixiyay ma ahan markii ugu horeysay oo ciidankan sita magacan laga aasaasay Soomaaliya waxay ahaayeen ciidanka commandoska ee Soomaaliya ka jiray xilligii dawladda military ee Maxamed Siyaad Barre
balse waxa ay burburen kadib markii ay dhacday dawladdi dhexe ciidanka ayaa xilligaasi lagu magacaabi jiray danab taliye axmed danab ayaa u sheegay warbaahinta in sababta ciidankan markii si horeba loogu bixiyay danab ay tahay inay yihiin ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku gali kara hawlgalkii loo dirana si dhaqso ah ku fulin kara wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in dawladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa taageerayso madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo saameyn xoogan ku leh Soomaaliya uu si joogto ah taageero u siiyo madaxweyne Farmaajo sida warbixinta lagu sheegay Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliyay dawladda Qatar oo markii hore mas'uul ka ahayd doorashada Farmaajo isla markaana taageeraysay wixii ka dambeeyay guushiisii 2016kii Turkiga iyo Qatar ayaa xulufo weyn ku ah siyaasadda dalal badan sida Liibiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya Wargeyska ayaa intaas ku daray in dhowr taageero oo dhawaanahan ay Turkiga siinayaan Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya ay ahayd muujin awoodeed oo sare loogu qaadayo magaca dawladda taasi oo si dadban olola doorasho u ah waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka oo bishii Agoosto ay siiyeen ciidamada Soomaaliya ciidamo badan oo dhawaan ka qarinjabiyay xeerada Turkiga ee Muqdisho iyo dib u cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga laga leeyahay ee maamusha degmada magaalada Muqdisho si kastaba inkastoo warbixinta wargeyska ay sidaasi tiri haddana warbaahinta ayaa rumaysan in Turkiga aysan faraha la gelin siyaasadda gudaha Soomaaliya ayna la shaqeeyaan dowlad kasta oo dalka timaada ayada oo la og yahay in ay si wanaagsan ula shaqeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu dalka xukumayay Mareykanka Trump ayaa waxa uu amray talaabo xasaasi ah oo ka dhanaha Ilhan Umar madaxweynaha Mareykanka ayaa wasaaradda cadaaladda ka dalbaday inay baaritaan ku sameeyso xildhibaanad Ilhan Umar isaga oo markale weerar culus ku qaaday Trump ayaa ku eedeeyay Ilhan inay guursatay walaalkeed ayna si sharci darro ah ku soo gelisay Mareykanka Trump oo habeenkii Jimcaha ka hadlayay isu soo bax ka dhacay magaalada Ocala ee gobolka Florida ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inuu ku guuleysan doono gobolka Minnesota doorashada November sababtuna ay tahay Ilhan Umar way naceb tahay waddankeena waxa ay ka timid meel aysan xitaa ka jirin dawlad haddana halkan ayay imaaneysaa oo waxay noo sheegaysaa sidii aan u maamuli lahayn dalkeena ayuu yiri Trump oo la hadlayay taageerayaashiisa aad ayay u mahadsan tahay waa qof dhabaha waa qof cajiib ah waa qof cajiib ah ayuu Trump si ka janaha u yiri markaad eegto aqalka wakiilada ee Pelosi waxay naceb yihiin Israel waxayna aaminsan yihiin Ilhan Umar oo halkan timid kadibna guursatay walaalkeed si ay halkan si sharci darro ah u yimaado ayuu yiri Trump Ilhan Umar ayaa marar badan beenisay eedeynta la xiriirta in ay guur been ah u sameysay walaalkeed si ay u soo geliso ama ay u geyso Mareykanka sidoo kale ma jiraan wax cadeymaha oo la heli karo oo arintaasi muujinaya ama taageeraya Faransiiska Booliska dalka Faransiiska ayaa 4 qof u soo xiray dilka macallin taariikhda dhiga oo xalay lagu gowracay meel u dhow magaalada Paris ee caasimada dalkaasi Faransiiska. Booliska ayaa sheegay in weerarkaasi ay rumaysan yihiin inuu ahaa argoosi kadib markii macallinkaasi uu ardaydiisa u soo bandhigay sawir gacmeed la sheegay in laga sameeyay Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ninka weerarka geystay ayaa markii dambe waxaa toogasho ku dilay booliska. Booliska ayaa xalay baaritaan ku sameeyay hooyga ninka looga shakiyay weerarka waxaana xabsiga ay u taxaabeen 4 qof oo la sheegay in ay xiriir dhow la lahaayeen 18 jirka la aaminsan yahay inuu u dhashay dalkaasi Ruushka ee macallinkaasi qowracay. Weerarkan oo aad looga hadalhayo Faransiiska ayaa la sheegayaa ama la sheegay inuu ka dhashay cashar ku saabsan sawir gacmeedyo muran badan dhaliyay oo laga sameeyay Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Macallinka ayaa la sheegay in ardayda muslimiinta uu ka cusaday in ay fasalka ka baxaan markii uu ardayda kale tusayay sawir gacmeedka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dilka macallinka oo ka dhacay waqooyi bari magaalada Paris ku tilmaamay weerar argagixiso. Mr. Macron ayaa waxa uu sheegay in macallinka oo aan la sheegin magaciisa loo dilay sababo la xiriira xorriyadda qowlka. Macron oo booqday goobta ay dhacdo ka dhacday ayaa macallimiinta u ballan qaaday in naftooda ay difaaci doonaan. Dhinaca kale Macron ayaa ku baaqay midnimo waxa uuna sheegay in marnama aysan argagixisada ka guuleysan doonin oo aysan kala qoqobi karin dadka Faransiiska.
ninka looga shakisan yahay in weerarka uu geystay waxa toogtay booliska waxaana la soo wariyay inuu yahay 18 jir ku dhashay dalka Ruushka waxaana haatan baaritaanka kiiska la wareegay dacwad ogeyaal qaabilsan la dagaalanka argagixisada qaabkee ayaa loo gowracay macalinka nin watay mindi weyn ayaa macalinka ku weeraray wada ku taala xaafad lagu magacaabo Kaflonis isagoo oo madax ka jiray ilaa booliska ayaa sheegay in maqraatiyashu ay maqleen qofka weerarka geystay oo ku dhawaaqaya Allahu Akbar ama Ilaahay ayaa weyn sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters qofka weerarka geystay ayaa markiiba cararay laakiin booliska maxalliga ah oo ay ku wargeliyeen dadweynuhu ayaa durbadiiba soo gaaray goobta saraakiisha ayaa ninka kaga hortagay degmo u dhow halka uu weerarku ka dhacay oo lagu magacaabo Eregni waxa ayna u sheegeen inuu isdiibo balse waxa la sheegay in bedelkii taasi uu u hanjabay booliska taas ayaana horseeday in ay toogtaan qodobka ugu dambeeya ee warka Turkiga dawladda Turkiga ayaa u suurta gashay in ay qaab kale u hesho diyaaradaha oo sanduuliyaha saarnayn ee fuliyo duqeymaha kuwaas oo horey Mareykanka uu uga mamnuucay Turkiga inuu ka iibiyo qaabka ay Ankara u sameysatay diyaaradahan ayaa ah mid lama filaan ah kadib markii ay ka faa'iideysteen tiknoolajiyad lagu farsameeyay waddanka UK taasoo ujeedo kale laga lahaa gantaala markii ugu horeysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay in ay sare u qaadaan awooddooda dhinaca tiknoolajiyadda iyadoo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaasi caawinaadaasi muhiimka ah ee ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala magaalada Brighton ayaa horseeday in Turkiga uu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida uu shaaciyay wargeyska The Guardian Ankara waxa ay sidoo kale iskeed ugu biirtay wadamo uu Mareykanku siiyay diyaaradaha noocaasi ah oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Diyaaradahan uu sanduuliyaha saarnayn ee Turkiga uu ku magacaabay Bayraktar TB2 waxa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhanaha kooxaha ay Kurdiyiinta hoggaamiyaan ee ku sugan Suuriya. Howlgalladaasi mid ka mid ah waxa ku dhintay 449 ruux. Dawladda Azerbaijan ayaa Turkiga ka iibsatay diyaaradaha loo yaqaan UAV waxaana la toonsan yahay inay u adeegsatay dagaalka ay kula jirto Armenia oo ka dhacay gobolka lagu murisan yahay ee Nagorno-Karabakh hase yeeshee inta uusan dagaalka dhicin ka hor Turkiga ayaa si rasmi ah ugu soo biiray suuqa militariga ee lagu iibiyo diyaaradaha droneka kaasoo horay ay ugu jireen dalal fara ku tiris ah dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa sheegay in Turkiga uu si degdeg ah sare ugu qaaday awoodiisa maamulka madaxweyne Recep Erdogan ayaa hadda la kulmay dhaleecayn badan oo ku aadan in weerarada uu diyaaradaha droneka u adeegsado ay galaaftaan nolosha dad badan oo rayid ah daawadayaal dhageysiyaal intaasii waxa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable